waxaan ka xunnahay oo ka xunnahay waliba si aan la qaadi karin waxa xunnahay ee la soo eedeeyay ee lagu soo eedeeyay waxaan jiray oo joogan oo burbagaada waxaan leenahay nimankani meelahan dhaxa ka hadla ee tuugta kama qaadi kartiin kama la qaadi kartiin maxamed abid shacab baa doortay oo shacab ku soo baxay sida lagu doortay ayaa isagana u soo dooranay kama la qaadi kartid hadda taabato wixii ka dhaca muusow wixii ka dhaca annagu kuma jirno ninkastila meel buu leeyahay meeshiisa ayuu tagi doonaa haddaa sidaa muusow aad ku waddo somalilan haddaa sidaa hadu waddo hadday sidaa hadday si ahaato ninkastila meeshuu leeyahay inuu tagi kuwan kale muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka faratoon ayaan hal qodob leeyahay haddaa dadkaagii ka hadhay isagu dadkiisii buu la joogaa hana la daran yahay kuwa soo noqon lana sharciyadda waad garab martaye faratoona we ku soo noqo sharciyadda muusow adiguna waxaa liya waxaad ka qaadi kartaa askeeranna kaa geysanay kamala qaadi kartid waxaad ka qaadi kartaa mujrimba yabuuraa ku soo dimi haddaa waxaad ka qaadi kartaa jirildhibaan maxamed abiib yuusuf dadkii soo doortay eeruqa ka soo doortay ayaanahay xildhibaan maxamed abiib halkuu taagan yahay nina ma taagno marka muuse waxaan ku leeyahay xildhibaankeega baraa ka dhig sida adi lagu soo doortay ayaa xildhibaan maxamed abiib noo soo dooranay waxaa kaloo leeyahayna ninkii yidhi xiniyaha laga jaraya maxamed abiib xiniyaha lagaa jari maaye adigaa xiniyaha lagaa jari oo suuqa hargeysaad kaa soo xidhmay maxamed abiib halkii maxaana laga soo doortay ee dhiiggiisa dhacaankiisa yaalay waayaa joognaa waana ruqi mid labaadna waa leeyahy muuse biixi waxba yuuna hargeysa ku ququuta quuteen muuse biixi laga jmaxamed abiib dhul laga jecel yahay ayuu joogaa